kulanta wacanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkaugu waaweyn soomaaliya ye caalamka ee warbaahinta hihaaweyn qodobadaad ku daawo doontaanna waxaa ugu dooroon madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kulammo xasaasiya ka wada magaalada adis ababa ee dalka itoobiya faahfaahiinno dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo lagu beegsaday saldhigyo ee ku sugnaayeen xubno ka tirsan al-shabaab laamaha ammaanka ee soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin watay boorse ay ku jiraan waxyaabaha qarxa ehelada marxuun cabdiraxmaan oo dibadbax maanta kadhigay magaalada muqdisho أخبارات كدي بدي أنتي سكلنا واحد كدا وضو نتان مدحونها مريكا كوكفل عليا جريدي كتي هو جميع معارض كيروشكا قط بدها شيء قط بكل يات كدا وضو نتان كسر واد ورك كوبني هيروين هدي عن كوب لون مدحونها جمهورية فضل الكاي سومالي حسن شق محمود أو كسر المجال أديس أبو أدل كيتوبيا يوحو هالكاسكا وضا كل ما madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada adis ababa ee caasimada dalka itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah wuxuu ka wadaa gudaha magaaladaasi xilli ay halkeedii tahay xiisada badda xasan sheekh maxamuud oo adis ababa shirka midooda afrika ugu qeybgalay ayaa xalay si gooni gooni a wuxuu uu qaabilay safiirada dalalka jaamacadda carabta u joogay itoobia wuxuuna kala hadlay arrimaha gobolka geeska afrika iyo caalamka intiisa kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey uguna mahad celiyey safiirada dalalka jaamacadda carabta ee etoobiya garab istaaga dhabta ah iyo taageerada ay u muujiyeen jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya e oo e ku guuleysatay inay ka mid noqoto dalka keliya ee ka socdo bariga afrika una sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn e ee golaha ammaanka ee qaramada midoobe danjiraha soomaaliya ee dalka etoobiya cabdulaahi maxamed warfaa ayaa markiiuu kulanka soo idlaaday wuxuu warbaahinta ugu waramay waxyaabihii looga arinsaday kulankaani isagoo sheegay in kulankaani uu muhiimad gaara u leeyahay jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sidoo kale kulanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ka qeybgalay qaar kamid ah xubnaha wafdigiisa kamid ah oo ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumada federaalkahe soomaaliya saalax axmed jaamac iyo danjiiraha jamhuuriyadda federaalkahe soomaaliya ee dalka itoobiya cabdulaahi maxamed warfaa kulamadan ayaa sii soco doonay iyadoo madaxweynuhu uu sii joogi doono magaalada adis ababa ee caasimada dalka itoobiya faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa duqeyn ka dhacday duleedka degmada caad ee gobolka galgaduud warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xale ka dhacday gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya taasi oo lala eegtay goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab duqeyntaani ayaa waxaa

kooxda weerarkaasi ma jiro ilaa hadda war kasoo baxay dhinaca al-shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ay sida wadajirkaa u qaadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka xaalada ayaa weli ah mid aad u kacsan waxaana dhaqdhaqaaqy iskasoo horjeeda laga dareemayaa qeybo kamid ah gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya mudooyinkii ugu dambeeyey waxaa howlgalo culus oo ka dhanaa kooxda al-shabaab ay ka socdeen gobolada dhexe ee dalka kuwaas oo lagu xureeyay al-shabaab dhul ballaaran hay-adaha ammaanka ee soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin boorso ku waday waxyaabaha qarxa hay-adanabasugudiyay sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ayaa war kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay soo qabatay qarax lagu diyaariyo boorso iyo sawirkaiyo sawirka ninkii waday sida lagu yiray war kooban oo kasoo baxay hayadda nise ayaa tilmaamtay in howlgalkan ka dhacay degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir lagu soo qabtay ninkaani oo ay soo bandhigtay hayadda iyo boorsada nuuca yar ee lagu huday waxyaabaha qarxa ciidanka nisa ayaa fashilye boorso laga soo qaaday waxyaabaha qarxa kaasi oo la doonaya in lagu dhawaateeyo shacabka degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir ciidanka nisa ayaa sidoo kale gacanta kusoo dhigay ninkii waday boorsada oo ay ku jiraan waxyaabaha qarxa sida lagu yiro qoraalka kooban ee kasoo baxay nisaa hay-adaha ammaanka ee dowlada federaalka ahee soomaaliya ayaa kurdhiyo howlgalada amniga lagu sugayo ee laga wado magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxayna sameysteen goobo badan oo lagu hubiyo gaadiidka iyo dadka la socda qaar kamid a ehelada marxuun macalin cabdiraxmaan maclow abiikar ayaa waxay dibadbax ka dhigeen magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ehlada oo iskugu tegay afaafka hore ee isbitaalka madiino oo yaalo meydka marxuumka oo la geliye venigeer ayaa fariin culus udiray dowlada soomaaliya si loo qabtay eedeysanaha oo weli baxsad ka ah laamaha ammaankiio cadaaladda dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxaa ka qeyb galay qaar kamida bahda waxbarashada waxayna ku qeylinayeen kaqeybgalayaasha erey ay cadaalad ugu dalbanayaan marxuumka meydkiisa <imit> wiili uxuu ku jiraa fenigeer iyadoo eedeysanihii dilo uu e ku raaxeysanaya magaalada iyo meelo kale ooay ogyihiin ehelkiisa ayey ku qeelinayeen dibabaxayaasha sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar kamida ehelada macallinka la dilo oo sheegay inay cadaalad u dalbanayaan wiilkooda oo maalintii lixaad ku jiro fenigeer waxaa kalintaasasiwxaal waxaa kaleoo intaasi sii raaciyeen in lasii deeyey qaar kamida ehelada eedeysanaha oo horey loo xiray taasi oo tahay cadaalad darro weyn dilka macalin cabdiraxmaan macluw abiikar ayaa dhaliye cero xoogan maadaama lagu dhex dilay iskuulkii uu dhigayay waxaana sidoo kale dilkiisa sabab uu ahaa inay shaqo joojin saddex maalin ah ku dhawaaqeen bahda waxbarashada taasi oo maanta ka bilaabanaysa intaas waxay ahaayeen aqbaaraadka gudaha baliminkan aqbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban war ee hiiraan weyn madaxweynaha dalka mareykanka jo bidan ayaa ka falceliyey geerida hogaamiyaha mucaaradka ee dalka ruushka kaasi oo geeriyooday maalintii shalay aheed madaxweyne bidan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha ruushka faladimir putin inuu mas-uul ka yahay geerida hogaamiyaha mucaaradka ee ruushka saraakiisha maamusha xabsiga ruushka ayaa sheegay in hogaamiyaha mucaaradku ku geeriyooday goobtii laga haaya mana jirto cid si madax bannaan u xaqiiji karta arintaani warbaahinta ruushka ayaa kasoo xigatay qaar kamida mas-uuliyiinta maamusha xabsiyada ruushka oo sheegay in gargaar caafimaad loo fidiyo balse la badbaadin kari waayey hogaamiyahan ayaa ahaa shaqsi si weyn ugasoo horjeeda siyaasadaha madaxweynaha ruushka valadimir putin warkii koobaad maanta wsabdia aad kala socoteen warbaahinta hiraaweyn ayaa intaas kudhan warkan warkaxigenta u kulmi doon waabahda warka kooban oo idile nabadg وحلو وجيسين يا دمان بلشدة كنول مجال ده مقدشة <applause> جارهان دتك دنيا نيجي وحبر شدة إن لو فري أصل أكاديمي اسكول وها أكاديمية أتكم كرتان كورسيين وحبر شو أو تيا سرلة كورسيين كاسي وحى كليهين كو بايناري أوبشنز وها كورس أتكم دونتان ديجيتال ترينين جارهان سيد اللوجا جن على صدا سوق فرقس خيبتي سب باينري أوبشنز وحرفتها دي أتبرتو وحوين كبدلي دونتان ولا kuna gaari karto hadafyadaada hormarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqa abuur Labu, ilmiga, subjects, oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjectis oo ah koorsa tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan laguu barayo saddex luqadaha sida engilish ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba waxay faahfaahinintaasi dheer booqo xarunta asal academig ischool oo ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaan suuqbacaad rugsan moll ama kawac teleefanada iyo imailada shaashada ku qoran